السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وانا اكسن داوضي الميل الباج وقتن كسو دواده بلان ميديا يا برامج كان وقال لنا حالة دي هو ودن بي ودن كيتوبيا دا قال لده كسو عدا ودن كيتوبيا ودا حيا دولادة فدرال كيتوبيا يا حقوق تي بي الف ايا وحا وقالي مالين تي سي دي ديو تبنات ولنا واحد موداه انو سن وحبكا ابو بن وانوان تا ودماد عالم كي يقار كمي دا دبلوماسيين تا دوني دي هاي دهوبا اي وضان اي لدونا يو ان وضا هذا لغو صو دبالا رنتن وضا هذا لده دولادة فدرال كيتوبيا هو حاي شاكتي إن أي دي دي جود أهان حزبي قبر واقو ما أنت كان لا رماه سياش شجعين إنسان دمبيلي ياشا وحود هذا اللي لقلي دونين سيدوك لا توحى هري أرنت أسوب ينسين وهذا هذا اللي لقلي يان تي بي ألف وزارة ده رماه دي بدي ودن كيتوبيا يا وزيرك نحو وزيرك رماه دي بدي سيدوك لا تنا أحرز الوزارة كل حاجين كودن كاسم مكانا نو شجعي إن أي رماه عالمي جا هم دي بدي ودن كيتوبيا أي هرم رب الله رنك سميان ay san jiri doonin wax wada hadal oo TPLF lala sameyn doono waxa uu sheegay wadamada dadaalada wada iyo waliba dadka sida gaarka ah suul qaamay intaba inay uga mahadcelinayaan balse marna ay san suurtagal noqon doonin in dambiilayaasha wada hadal lala sameeyo TPLF ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ay ka agood roonadeen ciidamada militaryga wadanka Ethiopia welina ay ku hayaan meeshii ugu horeysay ama meelihii maalmihii ugu horeysay ay ka soo galeen deegaanada Tigrayga laakiin dawladda Ethiopia ayaa waxay sheegtay in magaalooyin kala duwan ay qabsadeen sidoo kale tan waxay sheegeen magaalooyinka ay qabsadeen ee dhibaatooyin kala duwan garoomadii iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee bulshada ka wada dhaxeysay ay u geysteen meelo lacag badan dawladda dhexe Ethiopia ay ku bixisay oo dib u dayactir iyo dhismayaal kala duwan sanadihii u dambeeyay lagu sameeyay ayay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan TPLF iyagoo ku xumeynaya dawladda dhexe in ay soo gaarsiiyeen taliyaha ciidamada militaryga waddanka Ethiopia gaar ahaan kuwa cirka ayaa sheegay inay guud ahaan burburiyeen godadkii ay ciidamada TPLF gantaalada kaga soo tuurayeen xumaayir waa magaalooyinka deegaanka amxaarada gaar ahaan magaalada Baxardaar iyo Gondar oo uu sheegay in meelaha xuduudaha deegaanka amxaarada iyo Tigray ka qoteen oo godad oo dhaadheer ay ahay taasina aysan iyaga kuwa TPLF hogaminaya xitaa aysan ogeyn balse haatan ay burburiyeen waxa uu sheegay in ciidamada militaryga waddanka Ethiopia ay daqiiqado ku soo afjari karaan dagaalkan laakiin aysan doonaynin in dadka shacabka ay dhibaato gaarto taasina ay keentay in arrimahani ay muddo qaataan iyada oo la ilaalinayo dadka shacabka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay guud ahaan socdaalo kala duwan oo toddobaadyadii la soo dhaafay ku kala bixinay qaybo ka mid ah wadamada qaaradani Afrika in ay dhamaantood guuleysteen isagoo sheegay in madaxweynaha waddanka Ethiopia iyaduna ay socdaalo kala duwan ku bixinaysa qaar ka mid ah wadamada gaar ahaan waddanka Koonfur Afrika sidoo kale to waxa jira taliye Maxamed Tasema oo ka mid ah ciidamada militaryga waddanka Ethiopia oo hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalka TPLF iyo ciidamada militaryga waddanka Ethiopia ka dhaxeeya ay muddo kooban ku soo afjari doonaan xaaladuna waxa uu sheegay in hadda meel fiican ay marayso waxa uu sheegay dhammaan dambiilayaasha sida uu hadalku u dhigay in la soo qaban doono laakiin arintaasi ayay dad badan sheegeen in aysan xilligan suurtagal ahayn halka Tigrayguna ay ku andacoonayaan ama ay sheeganayaan in ay iyaguna deegaano kala duwan oo markii hore ciidamada militaryga gacanta u galay ay dib u qabsadeen sidoo kale tana meelihii maalinmihii uu horeysay ay qabsadeen ay soo dhaafilayihiin waxaa jirta taliyaha amaan ilaahday hoggaanka dhawaan loo magacaabay inuu hoggaanka cusub ee TPLF ta ama deegaanka Tigrayga loo magacaabay uu hoggaamiyo ayaa waxa uu sheegay in isbeddel lagu sameyn doonin maamulka degmooyinka waddankaasi laakiin la bedeli doono wasiirada iyo sidoo kale to sida uu sheegay madaxda gobolada arintaasi waxaa ka dhalatay in deegaanada amxaarada falcelin ballaaran ay arintaas ka lagaga hadlo oo ay iyaguna u arkaan in dhul ay ku helaan dad badan iyo shacab iyo ciidamo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaarto deegaanka amxaarada u dhashay inay taasi meel ka dhac ku tahay sida ay hadalka u dhigan hadii dhulka aan iyaga lagu wareejin inta badan amxaaradu waxyaabaha u dagaalamayaan waxaa ka mid ah sida ay dadka arrimaha siyaasadda ay dhidhay sheegayaan in ay doonayaan in halkaasi ay dhul dheeraada ka helaan balse arintaasi iyada aha ayaa waxaad moodaa dawladda Ethiopia in aysan arintaasi ka dhaadhacsanayn waxa tan iyo maanta ilaa iyo shalay dadaallo xoogan loogu jiraa wada hadallo kala duwan oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo waxaa wafdi u soo diray waddanka Ethiopia madaxa midowga Afrika ahna madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waxayna sheeganay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale tamad ee ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia la kulmi doonaan sidoo kale tan guddiga gaarka ah ee la socodka xogaha la xiriira dagaalada dhinaca waqooyi iyo xaaladda
TPLF ayagana kulamo kala duwan la yeelan doonaan balse waxay sheegeen guud ahaan in wax wada hadal dhinaca dambiilayaasha waa sida ay hadalka u dhigtay dawladda Ethiopia aysan kala geli doonin sidoo kale to hay'adda UNICEF ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyin kala duwan caruur malaayiin ah oo deegaanada Tigray ka soo jeeda iyo qaar ka mid ah waddanka Ethiopia ay dhibaatooyin kala duwan iyo macaluul iyo gaajo soo gaartay xabadaha iyo rasaasta ay dowladda dhexe iyo Tigray iswadaarsanayaan ay wax ku noqdeen balse arrintaasi waxaa beenisay dowladda Ethiopia oo taliyaal ciidamada oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay fariintaasi tahay UNICEF fariin uu u soo dhiibay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom oo lagu eedeynayay inuu dhinaca TPLF la saftay una wado olole diblomaasiyadeed iyo mid u dhaqaale iyo weliba hanaan diblomaasiyada lagu dhexdhexaadinayo wadamada caalamka kaga raadinaya iyo taageerana uu saaxiibadii iyo deegaanka Tigrayga uu ugu raadinayo waxaa kaleeto oo waddanka Ethiopia ka socda qaar ka mid ah deegaanada oromada oo maanta ilaa shalay ay ka socdeen dibadbaxyo waaweyn kuwaas oo ay dhigayaan dhalinyarada qiiro oo iyagu halkaasii doonaya in ay cadaalad helaan una helaan qaar ka mid ah dadkooda iyo sidoo kaleeto waddanka Ethiopia oo ay sheegayaan in wax badani uu kaga maqan yahay kagana soo horjeedaan siyaasadda ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli gobollada waqooyi dagaalo xoogan dowladda dhexe iyo ciidamadeeda militariga iyo kuwa amxaarada Soomaalida canfarta oo taageeraya ay iyadana ka socdaan oo Tigrayga ka soo horjeeda ay deegaanada waqooyi ka socdaan qaar ka mid ah wadooyinka deegaanada Oromiya haye dhalinyarada qeyra xireen halkaasii ay dhamaan isu socodkii u diideen dhagaxyaan waaweyn iyo geedana ay ku xireen halkaasii oo ay la taagan yihiin faasas baangado qaar ka mid ah taayiro ayay ku gubeen wadooyinka waaweyn ee waddanka Ethiopia isku xira waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah magaalooyinka waddanka Ethiopia in uu ganacsigooda dhibaatooyin waaweyn shalay iyo maanta ilaa darraad ay soo gaareen iyada oo maalmihii la soo dhaafay ay jireen qaar ka mid ah deegaanada oromada oo iyadana lagu dhigay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageeray ciidamada militariga waddanka Ethiopia balse waxaad moodaa guud ahaan arrimahaasi in ay hadda isbedeli doonaan dhalinyaradan ayaa la sheegayaa inay ka faa'iideysanayaan culayska siyaasadeed ee xilligan dowladda haysta iyaguna dhankooda ay doonayaan in ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ay culayska saaraan si dowladdiisa iyo isagaba ay meesha uga baxaan waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aysan jirin waqti rasmi ah oo ay u qabteen inay ku soo afmeeri doonaan inta badan dibadbaxyadii hore ee dhalinyarada qiiro iyo deegaanada oromadaba laga sameyn jiray waxay ahaayeen kuwo xadidan oo madlan ama waqti lagu mudeeyey balse xilligan ayaad moodaa inaysan madlanayn banaanbaxyadan kala duwan ee ka socda deegaanadaasi sidoo kaleeto baaqyada dhinaca caalamka ayaa isa soo taraya lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda u dhaxaysa dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto deegaanka Tigrayga colaadda ka dhaxaysa qaar ka mid ah wadamada qaaradani Afrika ayaa iyagu si weyn isugu hawlay diblomaasiyiin kala duwan ayayna u soo direen gudaha waddanka Ethiopia qaar ka mid ah madaxda wadamadaasi ayaa khadka taleefanka waxa ay kula hadleen ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Cali oo ay ugu yeereen inuu arrintan wada hadal ka galo waxaa jira warar aan la xaqiijinin oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu ogolaaday in wada hadal lala galo deegaanka Tigrayga laakiin taasi waxay dhibaato weyn ku noqon doontaa ra-iisul wasaaraha haddii wada hadal la galo sida ay dadka siyaasadda indhindheeya sheegayaan sababtuna waxay tahay amxaarada ayuu isku kicin doonaa mar kaleeto iyagu aan rabin gebi ahaanba in TPLF lala galo doonayaan inay dhulka qabsadaan ay sheegeen horey inay TPLF xoog uga haysatay 72 sano ee lasoo dhaafay ee xukunka TPLF ay haysay waxa ay amxaaradu ku andacoonaysaa marnaba inaysan suurtagal noqon doonin wadahada lala galo nimankaasi laakiin cadaadis kaga yimid beesha caalamka midowga Afrika iyo qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo diblomaasiyiin caalami ah ayaa waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ay suurtagal tahay in uu ogolaado wadahadalo ay shuruudo adag ku xirnaan doonaan sidoo kale TPLF ayaa iyadu mar walba diyaar u ah wadahadalada maadaama culays badan ciidamada Ethiopia military ay saarayaan waxa ay ciidamadu sheegayaan inay deegaano kala duwan qabsadeen halka iyaguna ay sheegayaan in ayn jirin wax deegaano oo laga qabsaday bale ay xuduudaha ku hayaan ciidamada sidaan horeba u soo sheegnay warar kala duwan ayaa Ethiopia ka soo baxaya kuwaasi oo lagu kalsoonaan karin dhinacyada kala duwan ee dagaalku ka dhaxayo ayaana wararkan soo saaraya sidoo kaleeto ma jirto warar xogogaal ah ama madax banaan oo sheegaya halka uu wuxuu socdo warbixinta dhinaca wadahadalada waxaa qoray wargeyska Addis Standard kaasi oo markii dambe dowladda Ethiopia ay beenisay xisbiga barwaaqo ra-iisul wasaaraha qoraal bartiisa lasoo dhigay iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah guddiga u xilsaaran xogaha gaarka
ah ee deegaanada Tigreega iyo dowladda Ethiopia dagaalkan ka dhaxaya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ayna arintaasi waxba ka jirin. Deegaanka amxarada ayaa arintaasi aan laga soo dhaweynin. Waxa kale oo wararka qaar ay sheegayaan in dhinaca internetka iyo khadadka telefoonada ee la guuyay ay isku tashi sameeyeen deegaanada Tigreega, inkastoo wararkaasi aysan xaqiiqo ahayn ama kuwo la isku huba aysan ahayn. Sidoo kale dadaalada lagu bixinayo waddanka Ethiopia ayaa ah kuwa hadda lagu doonayo in xabad joojin ku meel gaara lagu sameeyo, waxaana sidaasi codsatay hay-adda qaxootiga ee UNHCR oo dad 30 ka badan oo qaxooti ah ay sheegtay inay u soo qaxeen gudaha waddanka Suudaan. Wadamada Suudaan iyo Masar ayaa iyaga laftooda loogu yeeray maadaama xiisadi kala dhaxayso Ethiopia in ay ka qayb qaataan joojinta colaadahan. Waxaa sidoo kale taagan dhibabka ama qalalaasooyinka iyo dilalka dhacaya deegaanka Gambeella ama aan idhaahday Bishaangul oo isagu weli halkiisa ka sii socda. Dhammaan daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmarinaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee waddanka Ethiopia ee warbaahinta ee dowladda Ethiopia iyo sidoo kale tan Tigray ay qoreen iyo waxyaabihii warbaahinta caalamka ay ka soo xigteen. Intaba ayaan intaasi ku soo gebagabeynaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku xirnaada Bildan Media. Waa mahadsantiin.